halkani waa warqabad t v qodobadaad ku daawan doontaan warkaiyagana waxaa ka mid a taliyaha booliska gobolka banaadir macallin mahdi ee beddelay allaha u naxariiste genaraal farxaan karoole waxa uu wajahayaa eedeymo kala duwan iyo sidoo kale shacabka oo ku tilmaamaya in marnabo uusan beddeli karin booskii allaha u naxariiste genaraal farxaan karoole xilligan oo kale qaranka soomaaliyeed u noqon jiray waxaan idiin soo gudbin doonaa sawiro layaab leh oo laga soo qaaday macallin mahdiga ah taliyaha booliiska gaarka u tababaran ee haramcad iyo sidoo kale taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka banaadir xilalkaas oou ka dhexlay allaha u naxariistee jenaraal farxaan qaroole oo ku dhintay howlgal ka dhacyay gudaha gobolka shabeellaha hoose waxaan idiin soo gudbin doonaa isbarbardhig ay sameeyeen shacabka soomaaliyeed iyo bulshada oo si weyn ugu ducaysay allaha u naxariistee genaraal farxaan karoole oo xilligaanoo kale si weyn bulshadu ay u hadal hayn jirtay islamarkaana uga soo muuqan jiray fagaarayaasha dagaalka waxaana lays agdhigayaa sawirada allaha u naxariistee jenaraal farxaan oo xarig ku koraya halka ay ku go-doonsanaayeen dadka shacabka iyo macalin mahdi oo isagu soo qaatay qalabka oxijiinta islamarkaana ciidamo badan ay ku hareeraysan yihiin oo taagan aagagarka xarunta maamulka gobolka banaadir taasoo bulshadu ay sheegeen inaysan ahayn dad la isbarbar dhigi karo islamarkaana xilligan si toosa loo tartansiin karo shiinaha iyo turkiguna waxa ay qaadayaan tilaabo ay ugu garabistaagayaan ciidamada dowladda federaalka ee soomaaliya waxaana mashruuc shiinuhu uu qeyb ka yahay fulin doonta safaaradda turkiga ee magaalada muqdisho waxaana safaaraddu ay sheegtay in dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud looga baahan yahay in ay wadagalaan heshiis rasmiya oo ku aaddan ciidamada dowladda federaalka soomaaliya iyo qaabka loo horumarinayo isla markaana looga baahan yahay dowladda federaalka in heshiiskaas ay fulisa iyadoo safaaraddu ay shaki ka muujisay heshiisyada lala galo madaxweyne xasan sheekh moxamuud iyo dowladiisa galmudugna waxay sheegta in ay gacanta ku hayso amiira tirabeel ah oo ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab isla markaana amiiradan si toosa loogu samayn doono in cadaalada la horgeeyo shaqooyinkoodana la baaro qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka yage aan ku bilaabo magaalada muqdisho iyo guud ahaanba dadka soomaaliyeed waxa ay si weyn caawa u hadal hayaan allaha u naxariiste genaraal farxaan karoole taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka banaadir sidoo kalena ahaa taliyaha booliska sida gaarka u tababaran ee haramcad genaraalka maantoo kale waxa uu u ahaa dadka soomaaliyeed badbaadiye eebba u soo diray iyo nin si weyn uga qeyb qaata sida loogu gurman lahaa شعب كسومالية دا كوكو دو مكو بها كلا دونا كراحية دا اي كدا عن جنرال فرحان قرولي وهاو هو يعيد مدى بوليس كسيدا جار كا اوتوبرا اللو يقا نو هرمع وهاو سيدو كلا مركي دا بنوغ دا بوليس كا كبنادر تاسو بنادر صوتي ان سي وين وغشا كايو ارما ها لتا عالي دا وحين تاسي صوتي ان اي شعب كسومالية دو امينا جنرال فرحان كارولي waxa uu kaga duwanaa saraakiisha kale ee ciidamada dowladda federaalk soomaaliya inuu ahaa naftihuri u heelan aaqalankiisa sidii ugu shaqayn lahaa sidoo kalena dadkiisa soomaaliyeed uu garabistaag muuqdo ugu samayn lahaa waxaana arinta ugu muhiimsan ay tahay in si weyn dadka soomaaliyeed ay u aamineen allaha u naxariistay genaraal farxaan karoole inuu yahay nin daacada oo dadkiisa u adeegaya waxaa la barbardhigay taliyaha cusub ee qeybta booliiska gobolka banaadir macalin mahdi iyo sidoo kale ninka beddelay taliyaha booliiska haramcad ee isla macalin mahdi ah waxa uu soo muuqday isaga oo soo gashtay qalabka oxijiinta isla markaana gudaha usoo galay xarunta maamulka gobolka banaadir taagana afaafka hore ee xaruntaasi macalin mahdi waxa uu sugaya in ciidamada booliiska gaarka u tababaran ee loo yaqaana haramcaad أي كسو تشوابان جوبته والجل كوك سعودي إسلام أركانا مركل لجسو تشواب كدي باللوجو يرى إنه جوبته بغضه وحاسيده كلها هيستيقري السجوج جبي هم بقى جيسا يتجنعيل عيدا ما كبدن كوه جدها الجل يأذى قال لما يق تعاسو كنتي دت دين سوينا يودي دان سورة ل سورة لجسو قاضي مع علي المهدي تريها قيبت جودة بوليس كجبل كبنات مركل بربر الله أونا حريست جنرال فرحان قراره وحدتكوا إزبر بردي جيان genaraal farxaan oo koraya xarig isla markaana xariggaasi ku fuulaya qaybta sare ee hotel ay ku go-doonsan yihiin dad badan oo soomaaliyeed taasoo ah arinta sida weyn loo hadal hayo islamarkaana dhalisay in la isbarbar dhigi waayo labada mas-uul halka macalimahadii isaga ay garab taagan yihiin ayna waarideynayaan ciidamo tiro badan uu taagan yahay afaafka hore ee maamulka gobolka banaadir isla markaana marka xitaa uu gudaha u galeeyey uu qaatay qalabka oxijiinta iyadoo dad badan oo shacab soomaaliyaeda ay ku godoonsan yihiin gudaha xarunta gobolka banaadir waxaa sidoo kale macalin mahdi la isweydiiyey waxa uu kaga duwan yahay ciidamada kale ee isaga garab socda halka genaraal farxaan karoole isagu ciidamada garab socda uu la mid noqon jiray oo xitaa ay aadkay dagaalamayaasho inay kala gartaan genaraal farxaan karoole iyo sidoo kale ciidamada kale ee isaga ka barbar dagaalamaya taas oo meesha ka saari jirtay mar walba in la ogaado cidda rasmigaah u yahay genaraalku isla markaana ay gartaan dadku cidda uu yahay genaraal farxaankaroolaha la baadigoobayo waxaa sidoo kale tani ay banaanka soo dhigtay in taliyaha cusub macalin mahdi uu ka duwan yahay ciidamada isaga ilaalinaya islamarkaana u arko naftiisu in ay ka muhiimsantahay nafta ciidamada kale ee ka barbar dagaalamaya ma taasoo ah tilaabo kale uu kaga duwan yahay genaraal farxaan karoole guud ahaanba dadka qaybtood waxay diidan yihiin in la isbarbar dhigo macalin mahdi iyo sidoo kale genaraal faraan karoole taasoo ay ku sheegayeen inay tahay mid marnaba aan la isbarbar dhigi karin mas-uul lagu yaqaano soo badbaadinta dalka iyo dadka soomaaliyeed islamarkaana xargaha iyo sidoo kale qaybaha sara fuuli jiray dagaalka hogaamin jiray iyo mas-uul hadda bannaanka ka taagan marka uu gudaha galayana qaadanaya adeegyada osijiinta iyo alaabo kale oo loogu talagalay qof naftiisa si aada u ilaalinaya oo dadka kale aan ilaalinayn waxaa sidoo kale dadku ay diideen in uu macalin mahdi ka duwanaaday

safaaradda turkiga ee magaalada muqdisho oo arrintan fulinaysa waxay dalbatay in madaxweyne xasan shekh maxamuud ay ka sugayaan heshiis ay shiinaha iyo turkigu ku garab istaagayaan ciidamada dowladda qaybta ugu muhiimsan ee shiinuhu gacanta ka geysanayo waa ciidamada badda iyo ciidamada cirka safaaradda turkiga ee muqdisho waxay sheegtay in arrintan dowladda turkigu ay ka shaqaysay isla markaana ay macno badan ugu fadhido ciidamada dowladda federaalka ah ee soomaaliya taasoo ay sheegeen in si weyn arrintan ay horumar ugu samaynayso qeybaha kala duwan ee ciidamada سفارات دا تركي قصة واحي شكتي إن إجران حونة بدن وكا أقدوم حسن شق محمود إسلامار كان آن دونين هدا إن سيد توصل لو فليو قرش ياشك لدوين إي دولة دا فدرال كي سوماليا إي ننك عيدة أو تركي قا إي دون دوني يأ وحانا سفارات دا تركي قا يشاكي كموشي سي إن مدا حسن شيخ محمود وإياها ننك تركي قا أو غا چانچيرو ننك دولة دا عربيد أو أي سنجرين إن واح الرسمي قا إي أي اسكوا أفقرتين قل مدوغنا واحي شكتين إي قا كوها يأ hogaamiyyaal iyo amiirra sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaariye qorqoor iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk somaaliya ayaa waxay si cad u sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada kala duwan ee kadhanka al-shabaab waxay sidoo kale sheegeen amiirrada gacanta lagu hayo in maxkamad la horgeyn doono meeshana laga saari doono wax walba oo ah cafis loo fidin karo al-shabaab iyadoo ay sheegeen mas-uuliyiintan inay hormarinayaan howlaha cadaaladda warka ورقبة تي فينا وإنتاس النبت كري.